xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee wadani yuunis axmed yuunis oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada hargeysa ayaa ku eedeeyay guddiga kasoo kabashada abaaraha in lacagtii loo ururiyey dadka tabaaleysan ee xoolahooda abaarti ka laysay inay uga faa'iidaysteen ololaha xisbiga kulmiye. Asagoo xogayo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadalladiisi ka mid ahaa: mid waxa weeye guddidii kasoo qabashada abaaraha oo bulshadu daydayso, bulshadii Soomaaliland baa daydaysa, bulshadii qaaraanka lagu ururiya daydaysa, annagaa daydayna xisbi ahaan meel allaalo meel jaan iyo cidhib dhigeen. Lacag 10 million ay ku yaboo inay hayaan faysigii koowaad, 10 million waxaa soo baxday in lagu ololayo xisbi kulmiye. Xoolahana dama hay xoolo dowladda iyo xukuumaddu leedahay iyo xisbi kulmiye leeyahay, waxay xoolo dadka masaakiinta ahay ugu talagaleen dadka walaalahooda tabaaleysan ee abaarta ku dhacday, ay idhaahdeen xukuumaddu kasoo kabasho weyn. Marka waxay dhacday in la musuqmaasuqay, waxaa dhacday in lagu tarki falay, waxaa dhacday in la boobay, waxaa dhacday in lagu shubtay akoono gaara, intii kalena xisbi kulmiye lagu ololanay oo maantada ugu dambeysay lacagtoodii lagu ololanay 10 million. Markii hore waan xishoonaynay, waxaan ogeyn guddidii abaaraha heer qaran ee dad ahlu sharafa oo wadaadaa oo karaamo badan ay ku jiraan oo wuxuuda wax ugu darayay, waxay ka qaateen iska daayay tay hayaan wadaadood bay ugu darayeen, waqtigooda iyo xuloodu way ugu darayeen oon ogeyn. Maanta laakiin guddida kasoo qabashada abaaraha waxaa loo samaystay in lagu boobo xoolihii dadka masaakiinta laga ururiyey iyo shacabiga Soomaaliland ururiyaan ayaa lagu boobayaa. Taasina waxay caddaynaysaa in guddida ay horjoogayaalu yihiin wasiirada, golaha wasiirada. Marka dee golaha wasiirada boobkooda la arkaa, ma lacag waxay deynayaan cadoo meel taalo bulshadu laga ururiyey. Marka waxaan leenahay bulshada ha u sheegaan xoolihii bulshada laga ururiyey halkii geeyeen. Annagu waxaan ognahay la musuqmaasuqay, iyakaa ku ballan qaaday 10 million baanu facebookii kubaad helay, mana lahayo meel ay martay islaan iyo oday iyo inan midna lama siin. Gobollada oo dhammaan marnay, dadkii way tabaaleysayn, dhulka jiifaan. Maanta oo ololo la galay oo 12 cisho u hadhay doorashadii, in weli la leeyahay meel allaale meel shilin ku bixiyeen waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay musuqmaasuqu ugu weynaa baa dul hoganaya guddida kasoo kabashada abaaraha ee xukuumadda kulmiye. Waa kulmiya lagu ololanaya, guddina maaha, waa kulmiye unba lacagta urursanaya dadka masaakiinta. Waxaan leenahay shilin dambe iskaga dhiibina. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.